waxa farxadaya hadaan ahay gudoomiyaha xigeenkii gobolka ayna ku simaha gudoomiyaha gobolka inaan maanta meel isugu keeno muddo ka joogta sanad iyo dhowr bilood xildhibaanadii deegaanka ka soo baxay degmada Lufeyn. Arrintaas waa guul. Isugu keenkiina Allaha ka dhigo mid khayr qaba, mid fiican, mid dadka isku wada Allaha ka dhigo. waxaan codeynaa walaalkeen oo ah gudoomiye Cumar Maxamed, sharaxa gudoomiye xigeenka Cumar Maxamed Dhimbiil. intii raacsan gacanta la tagto marka isaga laga reebo 12kii codba uu helay taariikhda bisha oo 7-dii bisha 3-aad 2014kii Cumar Maxamed Dhimbiil waa gudoomiye xigeenka degmada Lufeyn. waxaan kaloo sheegayaa gaalada maayar iyo maayar ku xigeen waxa layniga rabaa dadku isdhexgalka unbaa ka maqnaaya colaadima jirta waa la wada yaalla meel walbana waa la wada joogaa hase yeeshee caana jiilaal camba candareen unbay xidhan innigaa layniga rabaa maanta haddii la isku keenay inaad jidka toosan u bilowdaan inaad xaqa iyo wixii sax iyo wixii cadaalad ugu wataan in degmadu faalash baa dhinac kaga yaallay oo cashuuraha lama wada qaado degmada Lufeyn. haddii loo qaado cashuurahooda ama maaragtay waxa ay leedahay haddii loo ururiyo wax badan baa laga helaa. meel badi ku taalo oo la gaajoonayo Lufeyn sayid xortii lama arag, taasina waa karti xumo, waayo waxay leedahay Lufeyn beerihii bay leedahay, xoolihii bay leedahay, milixdii bay leedahay, baddii bay leedahay, macdantii bay leedahay. intaa shay qofka haysta ee meesha haysata ee haddana laga gaajoonaya mashaakilkeedii leedahay ay barakac dhacayaan. waxaan nagu dardaari lahaa iyada qudmadu iyo dambayso oo inta yar iga dardaaran tahay waxaan nagu dardaari lahaa inaad dadka si wanaagsan wataan. hore waxaan soo dhoweynayaa barasaabka barasaabkeenka gobolka ama kunsimaha barasaabka gobolka iyo waftiga la socda uu ka mid yahay maayarka degmada Baki. waxaan leeyahay kusoo dhamaada degmada Lufeyn. marka labaad waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee muddada badan ka maqnaa golaha. maantana noo yimiday aynoona suura gashay in gudoomiye xigeenkii oo muddadaasi aan xitaa haynaba bannaanaa inaan maxaydana iyaga u doorano oon marka horeba aan ugu talagalnay inaan iyaga ka dhigno. runtii waxaan rajaynayaa in maxaydana aan wada shaqayn wanaagsan aan muujin doono oo dadka maxaydana dee wax dhibaato dadka ka dhexeeya maanta oo lagu dhexdhexaadiyo ma jirto, in yaroo is-caanaysta u gashaa jirta. intaana waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban xildhibaan ahaan inaan dhamayn doono haddii Ilaahay raaxdo. gudoomiyaha ku-xigeenka cusubna waxaan kusoo dhoweynayaa degmada, waxaan kusoo dhoweynayaa xafiiska, waxaana leeyahay insha allah waxaan wada shaqayn doonaa si wanaagsan oo hufan oo daacadnimo ku jirto. hawshan laa inoo igmay waxa weeyaan dadkan degmada Lufeyn ku nool inaan u shaqayno. marka waxaan iska kaanshan doonaa sidii aan dadka ugu shaqayn lahayn wixii karaankayaga iyo awooddeeda aanaan horumarin aan ugu geysan lahayn degmooyinka. marka waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. asalaamu calaykum. salaam. kadib haddii aan runi yar ilaahdo kulli golaha waxaa laga yaabaa anagu waa shaqaynaa degmahan baan u shaqaynaa, gola degaan u shaqeeyaanahay. waxaa laga yaabaa idinku inaydaan shirar yeelan oo gudoomiyihii guduxiinkii baa maanta la dooranayaa oo sanad iyo laba bilood kulayaashu way jireen, sanad iyo laba bilood iyo toddoba maalmood baan ugu jiray. waxaa laga shaqeeyaa horta go-aanka golahan gaaro waxaa fulisay saddex nin oo lala mudada fulinta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. waxaan ay fuliyeen go-aankii goluhu gaaray 9 maalmood ayaa la kala maqnaadaa degmooyinka sida maanta goobay 9-aad baa shirka caadiga la qabtaa eeda iyo labloo bay kuqabsadaa shirka. waxaa lagula xisaabtamaa wixii maalinta la go-aansaday baa shirka dambe caadiga lagula xisaabtamaa guddidii fulinta oo la yidhahdaa maxaa qorsheyni noocaa ka fulay, maxaa ka qabsoomay, maxaa wixii qabsan waaye, sababtuu qabsan waaye qoligii nala su-aal yahdo. midda kale waxba golaha fulinta gudoomiyaha u sareeya, gudoomiyuhu waa gudoomiyaha degmada ee dhammaan dalka degmadiis ku nool u dhan xukuma, waana gudiyo gudoomiyaha golaha deegaanka, waana afayaha golahan. hay-adaha dowladda dhexe heer degmada isaga dhammaan hoos yimaadaan. markay saa tahay waxaa laga rabaa guddida fulinta inay quluubta dadka degmada ku dhaqan dhammaantood ka socoto, waxaa dadka inay dhegaysato tuulo tuulo ugu tagto guddida fulinta laga rabaa. waxaa kale kusoo biray golaha laba nin oo lahaa oo gudoomiyaasha guddi hoosaadyada, marka labadan laga reebo laba gudibaad la isugu qaybin doonaa
سوينا مدرسة سنة كي يبلها أس هو صو لكن مغنا بحياة شقاد لجمل لكن كتر زناح الجبان الذي لجمل الوطن وضركتان إمك عض بحنته ماها عقوب ما يحيين كحرتيح الجبان الله ما هنا والله بطلق لي مرحين سنة كي يسير ذاب إن ويا لكسر مش وانا طلق لين الجبان كل وليه إمك عض كسيني وصدح يطول حلو الجبان وحد أركيزان إن عدكي سموية لو يتماك عدك الليبا أي هل مرق عن ثاقي تاسي واحد كنت سنة سا محبة الله قبي ولا هذا يعني كم قرميش واحد كنت سنة سا إن لو قلت لك عليك كنت سكن تاسو أه إن هو شقين دقمل إيه قعمسك قبل شهر أي ستة وصوصة النقطة وحان لان هاي سيدو أدقو كده واجينا جي قايفتي نقام قناة داته وربك يكبح لا وابك اللي قالين anu ina ku sii gool xaar iyo cunna ku hayo arad ku hayo way muqataa haddu barqal yimaado xaqaa ugu jira assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan filayaa inay si guulay noogu dhacday maxamed oo agas xildhibaan laha agas maayo maanta wuxuu war maatay turka keet abdi maanta wariga keen maxamed waka waxaan rabaa gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka wala taqaarmaya xildhibaanadana wala taqaarmaya gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka wax leh war gudoomiyuhu قدومي يكون حجمك طبيب كده كده أنت برام ما ركتك تماهنا سايح على حقيقة شو بقى وحلو بعدي لبادي ولا على حالة استقالة يا أذان دقالة هي منو تقدمي في حجمك بقى نيل دقالة ستو نيل كعنتو كواي سو نيل كرسوني بدن عطسي سو رجع أنسك خبسين مرت هذا ولا بدينا حقيقة حسين هذا قدومي ستوصة لكن ما تحلك اللي قلته ودومي فرغي كل التطاس واسمانيا اما كل بو اسمها دا لكن ما خدا قال لا يراهو ودوميا هي يو ودوميا هي حقيا يا تطاس قوري الى سترام تام بالو تلبدينا انو تطاريا وان كلون ما يفر لبدينا ان سيدا لو حتا غير كان غير ها ميشا يالا اي كو سو نكون هسا سمانتو والله كلام معنا وحنا ما كلام مقرين دلا كلام والله شيكه سنيا وحبان بالغ الشيكي سنيا وحبان بففين دور وحن لاهي سيواناك سندت كوهرة ميلاها بلا عشورتا ميلاها ميل وربا فقعان تكريا قولوا لك كالي قد ديلا ماشي كامري وحي قد ديلا هاي هذا لغا ربا قولوا قد ديلا سنيا ما قدوميها النقضو أما قد ديلا وخربها النقضو كل هذا الله كما راح نقولها ديقانك هذا سمينيا انتي انك انا وحن لاهي waa indiga ma dhayaan wada qishin walaaliye sharaf shafista luqaya u sheegay maayo ku ina dibaato ku jiraan dulka kale laakiin wali luqay kama ila tuni ka deegan kibaas qabsanaya yaa jirta laakiin luqay ma raxa waxa keenaysa dadka oo weyn badu badanti bayad badanti walaaga ku wada dadka soo dhaweeya labada dhinacba in aan dadka soo dhaweeyo in aan la soo dhaweeyo wax allee wax dadka dhaxya lama jiro wada dhashay dhashay oo maanta hadii nin walba lagu yidiyo ama badal ahaan ba dhashay ama abdulla gadiid ba dhashay labadaan ba meesha kala dhareen kama dheereen wanaag hal wadan leh ilaahay baan inuu buuleeyo maanta inaan dadka isku keenno shirka haddana raggaasi day wax yar oo dardaar nooleynin inuu xulayahay baan jecelahay